waxaa golaha fadhiya 16 mudan ah dhaqdhaqaaq dambe ma jiro golahuna wuu inoo furmay mudanayaal waxaa maanta ajendaheena ugu horeyn doonaa warqad ka timid xafiiska madaxweynaha oo ku socota gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddaduna tahay ansixin xubno guddi mudane gudoomiye anigoo tixraacaya go-aanka sumadiisu tahay ka soo baxay sumadii inta la sheegay sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 24-kii bisha shanaad kana soo baxay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddadiisuna tahay go-aanka ansixinta iyo diidmada xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka fadhigii golaha wakiilada ee qabsoomay 23-kii bisha shanaad waxay mudanayaashu golahu ku ansixiyeen 4 xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka waxaa kale oo mudanayaasha golahu min 24 cod oo ogol ah ugu codeeyeen 3 xubnood oo ka mid ah guddida iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal 24 ogol ah inay ku ansixaan sida uu dhigay qodobka 3aad faqradii 8aad xeerka lambar 14/2022 haddaba 3 xubnood ee ka mid ka xubnaha guddidu maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayay ee uu xusay qodobka 3aad faqradda 4aad xeerka 14/2022 sidoo kale xubnahaasi mudanayaasha golaha kuma diidin cod kala badh iyo hal 24 oo diidan ah taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd inaan mar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada balse wuxuu golaha ugu codeeyay 14 ogol ah waxaana ka dhiman ansixintooda min hal cod sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah sida uu dhigay qodobka 3aad faqradda 8aad xeerka lambar 14/2012 mudanayaal saddexda xubnood waxay kala yihiin Saciid Maxamed Cilmi Maxamuud Axmed Obsiiye iyo Muxtaar Cabdi Jaamac maadaama xubnuhu ay soo mareen guddida arrimaha gudaha iyo amniga ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in golaha waajibkiisa ka guto oo ay soo mareen screenkii maadaama aan golaha horkeenay oo ay mudanayaasha arkeen iminka waxa keliya oo xaqaynu u leeyno ugu leeyahay inaynu u codeyno oo ama ogolaano ama diidno mudanayaasha uu madaxweynu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeer ku qoraya sidaa darteed 16 mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan cod baan gelinayaa ogol diidan iyo aamus waxaan jeclahay inaan golaha wax hadaliya buuqa la gelin qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayn ma jiro macallimada gudoomiye ku xigeen keliya anuu baa hawsha hoggaaminaya qof kasta oo arintaas sameeyana dibadda u baxaya waxaan u baahanahay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii la haydmo mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Saciid Maxamed Cilmi gacanta taagan mudanayaasha diiday gacanta taagan mudanayaasha ka aamusay gacanta taagan Thank you.
way hay aan 70 mudan fadhiya waxa ogolaaday 10 waxa diiday hal mudane waxa ka amsay 5 gudoomiyuhu lama codayn sidaas aadkaas ku dhacay mudane maxamuud axmed obsi mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta taageen شديدًا كانت هتاجي مدرية شديدًا واي مدرية شكا أمسي سكيل محمود أحمد أبسي وحاو قلاء وحفريه تضبيه كونتون سديد يافرتن باو قلاء عدي دي مجرتو todoba ka amsay gudoomiyuhu lama codayn mudane muqtar abdi jaamac mudanayaasha ogol gacanta taageen mudane muqtar abdi jaamac mudanayaasha ogol gacanta taageen mudanayaasha diidan gacanta taageen way mudanayaasha ka amsay gacanta taageen way dhiye een labiyo waxaad waxa fadhiyay 70 labiyo konton baa codka siiyay qof baa ka ciidmadiidin afar baa ka amsay gudoomiyuhu ma codayn een mudanayaal saddexdi mudane galo loo keenay maanta mudane Saciid Maxamed Cilmi waxa uu codayay waxa fadhiyay 70 waxa uu codayay konton baa ogolaaday xubin baa diiday shan baa ka amsay gudoomiyuhu ma codaynin sidaas uu ku ansaxay een maxamuud axmed obsiye 70 baa fadhiyay 84 baa een ogolaaday cidiiday ma jirto 7 ka amsay gudoomiyuhu ma codayn saas uu ku ansaxay muqtar cabdi jaamac waxa fadhiyay 70 mudane waxa ogol 20 waxa diiday ma jirin afar mudanana way ka amuseen gudoomiyuhu ma codayn sidaas uu ku ansaxay guud ahaan saddexdi mudane ee layno soo gudbiyay maanta saddexduba sidaas ay ku ansixeen dastuurka ilaalintiisa iyadoo saacad laga yahay